kusoo dhawaada dhegaystii aley daawaday alxuunta sicirka ee suuqa maanta ee ka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed, deeqan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka briska waa $29, kiishka burka waa $32, kiishka sokorta waa $34, kartoonka baastada waa $8 iyo bar, caanaha amista daasadaha waaweyn waa $15, caanaha daasadaha yaryar waa $7, cagada saliidda waa $7 iyo bar, saliidda tobanlaha waa $25, kalluunka kartoonka omaarka waa $33, haafkana waa $16 iyo bar, kalluunka kartoonka xaawada waa $30, haafkana waa $15. Dhanka khudaartana, kiilada baradhada waa $8, kiilada basashana waa $8, kiilada yaanyadana waa $1, mooska xabadi waa $2, batiiqana xabadi waa $1, liin dhanaantana xabadi waa $1, liin macaantana xabadi waa $3. Dhanka shidaalkana, baasiinka tanagi waa $22, naftadana tanagi waa $19, gaaska cuntada 20kg waa $38, ugu dambeyna iibka xoolaha, kiilo qalinka neefka ugu hilboon waa $900, dibaca xarigga neefka ugu hilboon waa $80, neefka jarkaana waa $65, neefka tiiqdaana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waan intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed. Ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.